عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود عشد القيمة يقدرت نقم بضنو ملك استمو قيق يعود كيق بينكسو قاري كسو دواد برامج كان يحيصا يحول شد ورقسي ده وتطبعات كبات هالمركة داوتان شاشة تلفشن كعالم يستار تي في حرون تسقود المقالة ده هرقسة على وضع البرامج واحد نسو عتساني قسم سمع مرة ومارا هاتيان سوق بطور بحنته وقور سن برامج كان كفران انو مرودي كنول دل كتيلان ايا صاحب كسر ربيست السلاياب لوغ الدفاعي نين كالولاد دقالمي xubintaas waxa bogisa dhaxay noogu qaadan dhigaya wargeyska saxaafiga ee ka soo baxa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa maroodi ku nool dalka Thailand oo lagu magacaabo Jaan Gimia ayaa difaacay saaxiibkii oo ninka la dagaalamay waxa uu maroodigani si la yaab leh u galay difaacaad u taxadar badan oo uu iska hubiyay in ninka saaxiibkii u yimi la dagaalamayo kadibna uu dhinaciisa kala sabtay ninkii rabaystay sida ay ku warantay jariirada dalka Ingiriiska ka soo baxda ee The Mirror maroodigani ayaa isagu daaqay meel aan ka fogeyn goobta saaxiibkii rabaystay ee ninka kale la dagaalamay isku farasaare waxa uuna in mudah isku dhageysanayay murankii labada nin dhexmaray markii xaaladu faraha ka baxday ay dagaalka isku rogtay ayaanu isagoo gurmad ah dhinaciisa kala saftay saaxiibkii oo uu ninkii kale la dagaalamay ka careysiyay markii uu guuleystayna waxa uuna gacanta madaxa uga salaaxay saaxiibkii oo uu sida laga dhadhansan karayay ugu dajiyay niyada uguna bushaareeyay inuu garabkiisa taagan yahay waanu warwarin xaaladda maroodigani ku kacay ayaa noqotay mid aad loola yaabay sababtoo ah may ahayn mid looga bartay oo si kasta oo maroodigo rabaayad u yahay way adag tahay inuu dhex galo muran iyo dagaal u dhaxeeya aadmiga haddii aanu markaasi difaacay naftiisa iyo cidda la socota ma sameeyo kala hiilin iyo ogaanshaha ficilada aadmiga ka dhaxeeya haddiin dad warbixintaasi intaas aynu kaga nimaadno aan soo qabta xubinta inoogu xigta maxaa qaali ka dhigay guri laga kareystay dalka Nigeria xubintaas waxa bogisa dhaxay inoogu qaadan dhigaya isla wargeyska warsugan ee ka soo baxa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa helitaanka guri fiican oo raqiis ah waa dhibaato guud oo haysata dhalinyaro badan oo u dhashay Nigeria oo ku nool meelo kala duwan oo dalkaasi ah balse magaalada ganacsigeedu uu korayo Lagos ayay u dhib badan tahay in laga helo guri iyadoo milkiilayaasha guryuhu ay dalbanayaan in kirada aad sanadkiisi horumariso 200 oo aad dabaq ka kiraysato oo koronto leh una dhow halka ugu badan ee ganacsiyada magaalada ku yaalan ee Victoria Island waxaa lagu weydiinayaa inta u dhaxaysa $12,000 ilaa $22,000 oo dollar iyo wixii inta ka badan guud ahaan guryaha isugu ay degaan dadka dabaqada dhexe iyo kuwa sare wuxuu qiimahooda lagu kiraystaa inta u dhaxaysa $5,000 ilaa $4,000 sanadkii qiimahaas mid ay dad yar oo kaliya awoodi karaan mid ka mid ah sababaha ay qaali u tahay kirada guryaha ayaa ah in qiimaha dhulka iyo dhismuhu ay qaali ka tahiin Lagos sidoo kale waxaa gabaabsi ah guryaha yaryar ee dadka danyarta ah ay door bidaan inay degaan hab cusub oo guryaha loo kireeyo hanaanka kirada la hormarsado ayaa ku habboon mulkiilayaasha guryaha balse qaar ka mid ah dadka kiraysta guryaha ayaa si kala duwan u maareeya arrintaasi Bankola oo ah ganacsade danyar ay u suurto gashay inuu helo guri ku yaala Lekki oo ah xaafadaha ugu fiican dalkaasi waxa guriga la degan dad kale oo uu ka kireeyay dadka qaar ayaa lacagta soo deynsada ama ka soo qaata waalidkooda qaarkoodna inta ay qaraabadooda la degan yihiin ayay lacagta meel dhigaan halka shirkadaha qaarna ay lacag u deymiyaan shaqaalahooda balse Mr. Bankola ayaa gurigiisa helay isagoo adeegsanaya barta guryaha laga kiraysto ee Viber bartan online-ka ah ayaa u suurtagelinaysa dadka isticmaalaya in guryaha ay ka kireystaan si fudud kiraystayaasha ayaa la siiyay inay kala doortaan inay si bilaah u bixiyaan kirada amaba inay saddexdii bilood bixiyaan taasoo laga yaabo inaan wax caadi ahayn ay ka tahay qaybo badan oo dunida ka tirsan balse Nigeria ay caadi ka tahay kadib markii Mr. Bankola dhammeeyay waxbarashada jaamacadda heerka koobaad wuxuu u wareegay Lagos sanadkii 2011 laakiin uu awoodi waayay inuu bixiyo kirada 2 sano oo horumaris ah taasoo xilligaas laga ogolaa mulkiilayaasha guryaha inay dalbadaan waa hagaag daawad ilaa hadeen warbixintaas intaas kaga nimaadno arday karaatoon madaxa loo geliyay si aanay u qashin imtixaanka xubintaas waxa bogisa dhaxay noogu qaadan dhigaya wargeyska dawan arday karaatoon madaxa loo geliyay si aanay u qashin imtixaanka mas'uul ka tirsan mas'uuliyiinta maxad ku yaala dalka India ayaa raaligelin ka bixiyay kadib markii si weyn internetka loogu shaaciyay sawirada ardayda maxadkaasi oo kartoon madaxa loo geliyay si aanay imtixaanka u qashin sawiradaas ayaa ardaydaasi dhiganaya maxadkaasi Bagaat ee ku yaala gobolka Karanaat ee laga qaaday xilli ay sameynayeen imtixaanka maadada kimistriga waxaa sawiradani ka muuqanaya arday madaxa loo geliyay kartoon hal dhinac oo kaliya loo baneeyay si ay ardaydu aanay imtixaanka u kala qashin mas'uul ka mid ah maamulka maxad
kaasi ayaa arintaas ka hadlay wuxuuna dhacdadaasi kale la geliyay masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi MB Satej Hindiga u sheegay inuu aad ugu xun yahay oo raaligelin ka bixinayo qaabkan habooneyn ee isugu dayeen inay ugu hortagaan inay ardaydu imtixaanka kala qashaan waxa uu sheegay inay tijaabinayeen talaabadaasi si looga hortago qashka kadib markii ay ka warheleen in meelo kale laga isticmaalo waxa uu masuulkani sidoo kale sheegay inay sidaasi sameeyeen kadib markii ay ogolaansho ka heleen ardaydu imtixaankaasi sameeyneysay iyagoo aan ku qasbin sida awadeedna xitaa arday kasta oo la yimid kartoonkii madaxa loo gelin lahaa marna ma jirin wax qasab ah sawiradaasi waxa kaaga muuqanaya ardayda qaar oo karaatoonta aanay madaxa qaar ugu jirin ayuu yiri arday ka mid ah ardaydaasi ardayda qaarkood ayaa 15 daqiiqo kadib iska bixiyay kartoonkii madaxa ugu jiray qaarkoodna 20 daqiiqo kadib ay iska tuureen saacad kadibna inaga ayaaba ku amarnay inay iska bixiyaan masuuliyiinta gobolka ayaa sida la sheegay isla markii ay arintaasi maqleen ba tagay maxadkaasi si ay maamulka maxadka ugu muujiyaan in aanay ku faraxsanayn sida arintaasi u dhacday Iran oo soo bandhigtay hab culus oo noocii hore loo arag xubintaasi waxa markala bugisa dhaxay noogu qaadaa dhigay wargeyska saxafi illi meel adag ay maraysa ciisada u dhaxaysa Mareykanka iyo dalka Iran ayaa wasaaradda difaaca ee dalka Iran ay warbaahinta u soo bandhigtay hubgan taalaha waaweyn ee qaaradaha isaga gudba kaasi oo aan horey looga maqal isla markaasina aan loo malayn in wadanka Iran nooca hubkan oo kale haysto hubkan culus oo aan noociisa hore loo arag ee dalka Iran soo bandhigtay ayaa ka mid ah noocyada hubka yasaanada military ee dalkaasi ku qarsado buuraha hoostooda kuwaasi oo sida warbaahinta ku warantay jira goobo aamina oo amaan kooda la sugay taliyaha ciidamada cirka iyo horumarinta dayax gacmeedyada ee dalka Iran General Ali Hajzad oo warbaahinta dalka Iran geeyay saldhigyadan ee buuraha ka hoos dhisan ee hubka waaweyn lagu ilaaliyo ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay nabad inuu kula noolaado adduunka oo dhan haddii gardarro iyo daandaansi lagula kacana uu difaaciisa heegan ugu jiro General Ali Hajzad ayaa qaar ka mid ah saldhigyada dhulka hoosteeda ku qarsata hubka geeyay warbaahinta dawladda ee dalka Iran waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn iyo buuraha dhaadheer ee dalkaasi ay dhamaantood ka hoos dhiseen saldhigyadani oo ilaa iyo 500 mitir dhulka hoosiisa ku yaala goobaha Iran baahisay sawiradooda ayaa ha godad sida dhuumaha majdadka buuraha hoos mara oo kale u muuqaal dhow kuwaasi oo buuraley salaxyaah laga dhex qoday waxaana ka muuqday oo kale gantaalada qaaradaha isaga gud ee dunida ugu ridada dheer iyo noocyo kala duwan oo hubka ugu dhubucda weyn ee militariga dalkaasi isticmaala ay ku jiraan jabhad abaalmarin 1 milyan oo euro siinaysa qofkii khaarajiya madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad xubintaas waxa markala bogis dhaxay noogu qaado dhigaya wargeyska saxafi hogaamiyaha jabhada al-Nusra ee la dagaalamta dalka Suuriya Abu Muhammad al-Julani ayaa shaaciyay abaalmarin lacageed oo kooxdiisu siin doonto cidii disha madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad iyo hogaamiyaha ururka Xisbullah Hassan Nasrullah al-Julani ayaa sheegay in abaalmarinta lacageed dhan ay tahay 5 milyan oo euro ayna siinayaan cid kasta oo fulisa dilka labadani hogaamiye xitaa haddii ay taageerayaashooda eheladooda iyo ciidamadooda noqdaanba ay damaanad buuxda siinayaan oo nabadgelyadiisa iyo noloshiisana sugi doonaan hogaamiyaha kooxda xaq jirka ah ee al-Nusra Abu Muhammad al-Julani ayaa sheegay in cidii abaalmarintani lacageed ku guuleysata aanay xitaa ku khasbi doonin inay goobaha jabhadu haysata ay ku noolaadaan laakiin ay ka taageeri doonaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen meel kasta oo dunida ka doonayo inuu kaga noolaado abaalmarinta 5 milyan ee euro ah ee kooxda al-Nusra u ballan qaaday cidii disha madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad iyo hogaamiyaha ururka Xisbullah Hassan Nasrullah ayaa 3 milyan iyo 2 milyan kala oo waxa 3 milyan ee euro lagu abaal marin doonaa sida ay sheegtay jabhadani qofka macida disha madaxweyne Bashar al-Assad halka 2 milyan ee kalena laga siinayo cidda disha hogaamiyaha Xisbullah Hassan Nasrullah hogaamiyaha kooxda al-Nusra oo warkiisani abaal marinta lacageed ee kooxiisu siinayso qofkii kharajiyay hogaamiyashan oo lagu baahiyay shabakad kooxdaas ku leedahay haybta internetka ayaa si weyn wakaaladaha wararka dunida u xigteen una falanqeeyeen guud ahaan batawda qodobkaasi waxa ugu niyo gunaanad u ah barnaamijkan xisaab iyo xulashada wargeysyada oo ka daawanaysa shaashada telefishinka caalamiga Star TV xarunta guud ee magaalada Hargeysa daawada barnaamijka waxay gala qayb qaatay dhanka kamarada Xamse Dabaare habeentii hagaajinta barnaamijka waa engineer Somali aniga barnaamijka la socodsiinaya Samsam Cumar Amara intani ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idin kaga tagayna sidaas iyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh